soomaalidu waxay oran jirtay baridu dumarka waa bisha haday ka badatana waa biisa maantana waxay maraysaa baridu dumarka waa bisha haday ka badatana shil bay keentaa bajaaj la ku haligma gabadhaasu indhaa ula raaciyay oo sa ula soo jeeday gaarigii wuxuu la galay bajaaj kale taasi waxay keentay labadii bajaaj inay isku burburaan waxay keentay darawalkii gaariga waday inuu soo gaaray dhaawac fudud laakiin hanti ahaan uu u burburay oo bajaajtiisii maanta ay taalo warna calaashaydaan ku yaala waa idin salaamay magaalada muqdisho waxaa ka dhacay shilkii ugu yaabka badnaa intii shilal dunida ka dhacay dhimasho ma jirto dhaawacuna ma buurna haddaba waxaa isweydiinaysaa shilku sidee u noqday kii ugu yaabka badnaa ee dunida ka dhaca waa dhinaca sababta shilkan waxaa sababay gabar gabar ka tagtay nimco cagaale ah oo barkimooyin ku soo labisatay waxayna shilkaa gelisay wiil bajaajla ah oo gaarigiisa wata oo ku bariiseynaya oo dariiqa muqdisho maraya kadib markii uu indhaha la raacay oo uu is yidhi tani nooca dunida ku arki jirtay ma aha tolow maxuuro cayntii aakhiro lagugu sheegay mid ka mida oo xargaha soo goosato soo habowdayba wiilkii sidaa u jeedaan siduu indhaha ula raacayay gabadhaa aa u jeedaan oo aan hubo qof kasta oo arkaa inuu la yaabi lahaa oo nimcada halkaa guureysa anigu dhab iyo dhalanteed miday tahay garan maye dadka qaarkii waxay leeyihiin gabadha waxaa ku bura ah barkimooyin sidaa kuma uma dhalan gabadhaasuu indhaha ula raacayay oo uu sa ula soo jeeday gaarigii wuxuu la galay bajaaj kale taasi waxay keentay labadii bajaaj inay isku burburaan waxay keentay darawalkii gaariga waday inuu soo gaaray dhaawac fudud laakiin hanti ahaan uu u burburay oo bajaajtiisii maanta ay taalo sida aan wararka ku helay marka haddii gabadhaasi anigu way indhaa la raacay idinna waa la raacaysaan oo waa hubaa shilkaas sababtiisa yaale ilaahay aynu ku dhaarshay soo iyadu male soo mas-uul kama aha hadday quruxdaa leedahay ama ay sidaa isu soo dhaldhalaaliso isu soo abaabushay maxaa diiday inay sartartiiba u socoto dadkeeda dhinac uga raacdo maxay ninkaa maskiinka ah khasaaraha u gelisay oo dhibaatada intaa la igu keentay isagu ma khaldana qof kasta oo qofta arka ille waa qof lagu buran yahaye oo aan hore u arki jirine ma shaki baa ku jira inuu indhaa la raacayo saa oranayo shaki kuma jiro shiino culayna allaha ka dhigee marka shilkaa sababteeda gabadhaasaa leh mar haddaan waddanka aysan ka jirin shirkado caymis oo caymiska bixiya oo marka gaarigaaga ay wax kaa gaaraan iyagu kuu hagaajinaya ama khasaari aa gashay kaa bixinaya dee waxaan ku talinayaa anoo oday soomaaliyeeda gabadhaasi inay wiilkaa khasaaraha ay gelisay ay iyadu bixiso sababto ah shilka sababtu shilka u galay ta iyadaa leh iyadu haddaysan sidaa isu soo abaabulin haddaysan barkimooyinkaa soo xidhanin hadday sideedii bashar caadi ahaan lahayd oo halkeeda iyadoo heblaaye amari lahayd wiilkaasi kuma habsaameen indhahana lama raaceen ilaahayna idankiisna shilkaasi ma dhaceen laakiin gabadhu iyadaa sababta leh iyadaa isu soo abaabushay iyadaa nimco aan saarnayn isi saartay iyadaa tiri arka ee maqla ee xajiya isoo eega nin durbaantumay ilaaq dalbay marka waxaan codsanayaa oo ku talinayaa bajaaj la waa garanaysaa wiilkaasi gaarigaasa hanti uu hadday doonto iyada unbuu ka bariiseynayay waxa weeye haddaan gabadhaasi isi soo abaabulin barkimooyinkaas soo qaadan dad badan oo baraa bulshada anugu ma xaqiijin karo laakiin waxaa la sheegayaa gabadhu waxa weeye barkimooyin baa waxaa la leeyahay ay sidataa ma naqaano hadde waxaasi beri ka weyn soomaalidu waxay oran jirtay baridu dumarka waa bisha hadday ka badatana waa biisa maantana waxay maraysaa baridu dumarka waa bisha hadday ka badatana shil bay keentaa bajaaj la ku haligma oo gaarigiisu uu kaga burburaa marka gabadhaasu wiilku gabadhaasu indhaha la raacay nimcadaa cagaha leh qof kastaa ku masuudayo marka waxaan codsanayaa oo ku talinayaa shilkaa gabadhaa sababtay wiilka khasaaraha la bixiso waa ninka shiina culayaa idinla assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.